kowiyo tumaki bishan aan ku jiray Julay ayaa markab siday xoolo gaaraya 20,000 oo neef waxa uu ku xirtay dekedda Jidda ee waddanka Saudi Arabia. Markabkan oo markii hore ka sharaacday dekedda Berbere ee Somaliland ayaa wadan warqadda caddeynta caafimaadka xoolaha ee ay bixiso dawladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, taas oo caqabad ku noqotay in la dejiyo xoolihii saaraa markabkaasi oo ay qaataan ganacsatadii Suuudiyaanka ahayd. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in muddadii u dhaxaysay 11-kii bisha ilaa 18-ka bisha in xoolahaasi ay ku xanibnaadaan markabka dushiisa. Soomaaliland ayaa dawladda dhexe ku eedaysay inay hortaagan tahay in markabkaasi uu dego. Waxaase Khamiistii maanta ahayd 18-kii bisha ka soo muuqday baraha bulshada masuul Suuudiyaan ah oo muuqaal toosa ka soo galay markabka oo xooluhu ay ka degayaan. Waxa uu sheegay in markabkii ugu horreeyey oo xoolo sida uu uga yimi Soomaaliya, waxaana uga mahadceliyey arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u jooga Sacuudiga. بسم الله الرحمن الرحيم وخميس ديد يتمكى بشة دباد لبدا كون يسقال يتمكى واسأو خدون تي كوات دي فهد وكتمي سوماريا وسو قارتي سعودي وانا كان أريدي او دون تكدق ايا كدب مركي ايبارتي وسارة دبيرها اي حوالا بعد اجراء الكشف البيطري والصحي من قبل وزارة الزراعة نشكر معالي وزير waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka beeraha mudane muhandis cabdiraxmaan allafdi wakiilka xoolaha ee axmed maxamed albashaar iyo madaxa dalkiga islaamiga ah bandal alxajaab iyo musharafiinta guud ahaan mashruuca xoolaha ee boqortooyada sacuudiga madaxweynaha soomaaliya iyo safiirka u fadhiya soomaaliya riyaad mahadsanidiin dhammaantiin cid kasta oo fududaysay in doontani ay degto ayuu yidhi mas-uulka oo muuqaal toosa ka soo galay xoolaha oo ka degaya markabkaasi bismi illaahi araxmaan araxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam jumca mubaaraka waa habeen jumca ah oo ay dadka muslimiinta u diyaargaroobayaan ciidda toddobaadka waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guud ahaan shacbinaha soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo idhaah jumca mubaarak mar labaad waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta xoolaha oo maalmahanba taagnayd ha ahaato markabka ku xayirnaa magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ama ha ahaato xoolaha waqtigan xajka u baxaya dalka Sacuudiga ee dhulweynaha Soomaaliyeed ka anba baxaya oo ah ganacsi soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhexeeyey muddo dheer intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulillaahi rabbil caalamiin ay hadda ku soo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka ciyaartay iyo xoolaha kale oo 1,200,000 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya waa timar hore laynaga xayiray oo la joojiyey inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida Ilaahay fadligiisa inoo furmay haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 720,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun dekad ka mid ah dekadaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay dib loo soo celiyey 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah waxay ogolaadeen oo kariyay labada xaj 17 iyo 18 kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafaduna soo qortay uu ka hadlay in iyagoo danaynaya saxada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida arrintaasi qeyladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya annagoo dabagal ku sameynay dabana soconna booqashooyinkii rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Febraayo 16-keedii ilaa 22-keedii waxaan hoggaamiyey wafdi dowladda federaalka ka socda oo ku jiro wasiirka maaliyadda wasiirka xanaanada xoolaha
iyo mas'uuliyiin kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday ujeeddadeeduna ahayd iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi iyo taariikhda saaxiibtinimo ee soo jireenka ee dowladaha Sacuudiga la lahayn waxaanu shirarkayagii ku bilownay dalka Sacuudiga wasaaradda beeraha oo qaabilsan xoolaha ujeeddada wada hadalkayaguna waxay ahayd oo aan ministriskii hadal qoraalkii ka soo baxay aan halkan ku hayo kow inaan dowladda Sacuudiga u bandhigno in xoolaha Soomaalida la furo guud ahaanba 6 milyan ilaa 5 milyan ayaa sanadkii loo dhoofin karaa 5 ilaa 6 milyan inta u dhaxaysa laba waqtigan xajka oo soo dhowna isaga aanba la gelinin muran uu bilaabmo dood dheer baanu kala kulannay aakhirkii waxa ay ku soo biyo shubatay markii aan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kala duwan iyo wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo deegaanka ee Sacuudi Carabiya la kulannay wasiiradooda iyo mas-uuliyiintoodaba in guddi farsamo oo labada dhinac ah loo magacaabo focal point ama xidhiidhayaal guddida farsamada iyo dhakhaatiirta ahi ay ka wada hadlaan ka wada shaqeeyaan lagana shaqeeyo sidii shuruudaha dhinaca caafimaadka u badan ay u fulin lahaayeen dhinaca Soomaaliya oo xoolihii ka imanayo waqti ku siman May April ilaa dabayaaqadii xiriirka dheer waxa Sacuudigu ay soo saareen 19 shardi waxaanu ka wada hadalnay markii hore 9 shay oo dhinaca caafimaadka u badnaa oo lagu dhoofin karo xoolaha waxay soo saareen 19 shardi oo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee faahfaahinta u baahan ee ay ku kontroolayaan in la sameeyo ay ku jirto waxa kamid ah oo qodobada shuruudaha ah sida dalalka kale caalamkaba ay ula dhaqmaan in ay helaan hal shahaadad oo ka timaada dalka dowladda federaalka Soomaaliya marka baaritaanka caafimaad iyo dhinac walba la eego ee ay soo dhameystirmaan dowladda Soomaaliduna ay regulation u sameeyso ay hagto maxsharada ay soo marayaan iyo caafimaadkooda iyo baaristooda intaba si xoolihii u furmaan waxa qasab ah in shuruud kasta oo shardi u ah dowladda Sacuudi Carabiya oo xoolaha loogu dhoofin karo la jeegareeyo in ay suurto gashay waxa dhacday 12kii bisha July in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahay uu ka dejida ku xirtay anagu waxaanu markaa ku warhelnay markabkaas oo aan ka soo koob dokumentiyada kale oo uu sito dowladda federaalka wax dokument ah ka sidanin waan ka hawlgalay anigu shakhsi ahaan madaxweynuhuna door hoggaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo waqtigana exemption loo sameeyo xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tijaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku tala galeen waqtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan madaxweynaha amar buuxa ayuu ka bixiyay qoraal buu ka sameeyay markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhamaatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta oo aynu joogno oo ah khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii in xoolihii la eego caafimaadkooda la jeegareeyo lana dejiyo ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxaya Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hoggaaminta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshooyinka Soomaaliyeed aanu siyaasad galahayn ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed lana eego danta baxweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya taa iyadoo aan ka duuleyno madaxweynuhu wuxuu nagu amray
in si buuxda looga hawlgalo sidii loo sii deyn lahaa markabka, in si buuxda looga hawlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya berber ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqalad iyo markastabana gelin. Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu sameyno commission dhaqaale ama joint economic commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah, guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dalka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalka u dhoofinayaa, waajibaadka labada dal saaran loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota waqtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aan ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idinkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga hawlgalay oo uu dhammaaday. Isfahamkaasi iyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeyana uu ku soo gabagaboobay, ganacsigii kale xooluna uu socon doono.